السلام عليكم داودي الكسر دواد فيديو كله ومشكورة دمانتين وأدم السلام يا صباح وناكسن أنا إني كانوا حايدين رجيني عافمات إنت كدي ما أنتوا حنسمينا سبيد كلينينج كرة ينتجيا كرة ينكسر بلاوي إن شاء الله حنسمينا داقلها يا سفر دونا كرجة هوفرين دونا وحاق دونا سريرها يا جوجل دونا يوحي تسأه داقلها يا سريرها كركود أو صارن إن شاء الله وكتر تري دونا waxa kale oo rabi ma aragtay in aan la qabsado anigu waxaan sameeyay marka aan jecelay in hawsha iga yaraato ama aan waqtigeyga waqti moor ah badan oo waxyaabo kale aan ku qabsan karo in ay soo baxaan wixii iga saaciday wuxuu yahay in aan guriga ma aragtay wixii aan u baahnayno ziyada ku ahoodan in aan ka saaro sidii dharka waxaan kula wixii weelo isticmaalaynin xataa dahiyada waxyaabaha aanad u baahnin oo guriga siyaada ku oodan waxa fiican in iska saartid aad haysatid in yaro muhiim oo jeceshahay oo ku cajibiyay aad guriga ku dhisatid mida kale guriga markuu ilmo joogo waxa fiican guriga inuu faalal faalal ahaado oo waxyaabaha meelaha iska yaal yaalo oo naad isticmaalin iska qaadid ilmahana haddii caawimaad noqoto way ku caawin karaan adigana hawsha way ku fududaanaysaa waxaana fiican kalarada neutralka ah ilmaha maskaxiyan xataa u fiican tahay psychology ahaan marka insha Allah intaas ayaan idin la wadaagi rabay aad iyo aad oo mahadsantiin salaamu calaykum.